nabadda iyo naxariista ee barnaamijtii bakorkiina aato dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaanba halkani waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan daawada raallihada codka aad maqlaysaan ee dhinaca studioga cilad jirta awgeed ayaa codkaasi in laga qaban doonaa laakiin barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanaya studioga dhexe ee kalsan t v ee magaalada london waxaa laga yaabaa inaad maqasheen cod igadaba iga hosbaxayay laakiin waa dhinaca kombyuutarada iyo ciladaha waxaa markan iyo haatan aan barnaamijkan ku eegi doonaa toddobaadkan arrimahan isleenahay waa laga yaabaa in dadka qaarkii ay hadal hayaan dabcan dadku waxyaaba kala duwan ayay xiiseeyaan oo aragtiyahooga ka dhiibtaan toddobaadkanna waxaanu eegi doonaa isku xidhan cusub uu furmi lahaa laga yaabay magaalada hargeysa iyo muqdisho oo u kala caasimada soomaaliya iyo somalilan haddaba waxaa toddobaadkan isagu ku dhawaaqay in uu bilaabayo waa sidau sheegay muxaadarooyin amaba khudbado qadiyadda somalilan ku saabsan uu ka jeedin doono magaalada muqdisho oo u jeedin doono dad aqoonyahaana oo sida dhinaca jaamacadaha doctor xuseen cabdilaahi bulxan doctor bulxan oo ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca culunta caafimaadka maskaxda iyo ayaa sidoo kalena waxa uu ahaa la taliya dhinaca siyaasadda oo kalena qayb ka ahaa dhinacii wadahadalka soomaaliya iyo somalilan waxaa toddobaadkan uu haddaba bulxan ka dhow sheegay in lagu soo casimay magaalada muqdisho hase haatee casimadiisii waxaa la sheegay wararkii ugu dambeeyey soo baxay in xukuumadda somalilan ay laashay oo ay u diiday in uu magaalada muqdisho tago si uu doodaha iyo muxaadarooyinka u sheegay in uu halkaasi ka jeedin doono haddaba waxaynu eegi doonaa sharaxaadii ugu horreysay ee uu doctor bulxan ka bixiyey ayaan eegaynaa iyadoo aan ka codsanayana saaxiibkay studioga cadaawe ayaan usoo gudbin doonaa inuu cadaawe uu inoo soo gudbiyo doctor bulxan hadalkii uu ugu horreystii sheegay ee uu ku sharaxay sababta iyo doodaha uu sheegay in lagu soo casuumay inuu magaalada muqdisho uu ka jeediyo sababahana u noqon maayo both external factors iyo internalba waa jiraan intaa aanu joognay imana muuqato in xukuumaduhu laysku sii daayo ayagu waa kuwii loo igmaday intellectually ama civil society ahaan innaga laynooma igman inaynu negotiation galo taa dowladaha ale officialska loo doortay taana anagu anuu sidaan u arkay shaqadayda ma iyaga weeye shaqadeeda laakiin waxaan qabaa in civil society iyo intellectualsku bulshada iyo taariikhda iyo nolosha dadka ay cod ku leeyihiin oo ruur ku leeyihiin oo iyagu hadday ka seexdaan mushkila ay taalo titleku waa mahay maaha negotiation maaha sheeko kale warqadyada soomaalila kaalay oo dadka u sheeg warqadyada aanu ka hadlayna waa maxay iyagana nagu celelinaynin sida maxamuudow sheegay ujeedada somalilan unity ay ka lahayd iyo waxay unitygii noqday ismada qof aan debate kala gelayaa somalilan iyo qadiyada aan ka hadlayna ma jirto weliba gaar ahaan wax somalilan sheeganaya oo ka imin ine oole anigaa unity ka hadlayo ka maba ogeliba somalilan qaar ka socdaa noocaasi lamaba gelayo debate oo sida maxamed ugula galaa hadduu doonaya inuu halkay isugu nimaado marka tiina waa aqbaleen tan kale ee lectureka in la bixiyana waa aqbaleen walaalayaal waxaan go'aansaday anigu waa dan moodaya waxaa dan mooday inaan dalxiiska soomaalila aan halkaa tago haddii boqolkiiba labaatan aan helo intellectuals oo aqbalaya waxaan filayaa kaiska in wuxuu usoo jeesanayaa si aan la soo noqdo haddii ilaahay yidhaah wixii halkaa ka soo baxa oo aan sidan oo kale aynu ku wada hadalno laba arrimood baan go'aansaday markaa intaan intagay mid waxa weeye
in xukuumadda Soomaaliland arrinkaa aan la socodsiiyo dhowr iyo labaatan sano aan meel cidlaha taaginay sababaha waa tahay. Kaas wuxuu ahaa Dr. Xuseen Cabdillaahi Bulxan oo isagu soo jeediyey aragtida ah inuu magaalada Muqdisho togo isla markaasina uu kusoo bandhigo wasada uu sheegay qadiyadda Soomaaliland, isagoo sheegay inaanu dood la gelaynin xubnaha Soomaaliland ka soo jeeda iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba su-aashu waxay tahay maxaa loogu diiday aragtida lafteeduse ma haboon tahay? Waa barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa qodobadaasi iyadoo meel kastood dunida ka joogtaanba barnaamijkan idin furanyahay. Aragti kastood aamisan tihiinna dabcan waxa weeyaan aragtidani waatu la odhan karo labada dhanba wada xaajoodkii u dhexeeyey Soomaaliland iyo Soomaaliya ay noqonayso. Sidoo kale waxay kusoo beegantay iyadoo Soomaaliland sanadkan 2017 ay 26 sano kasoo wareegtay markii ay ku dhawaaqday inay ka noqotay midnimadii 1960-kii bishii July ay yeesheen dhinacii la odhan jiray British Somaliland Protectorate iyo Italia Soomaaliya oo abuurmay dowladdii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed uu ka soo baxay ama lagu saaray 26-kii Juun ee sanadkii 60-kii muddo 7 cisho ka yarna ay ku midoobeen. Midowgaasi ayaa dhinaca Soomaaliland haddaba ay leeyihiin waa laga noqday 26 sano ka hor. Dabcan qofkii dhashay xilligaasi 26 jir weeyaan, haddana waxaa jira wada xaajoodo iyo doodo iyo sidoo kalena wada hadallo burburay oo soo furmay sanadkii 2012-kii, isla markaasina ay markii ugu horreysay fool ka fool ay yeesheen madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Axmed Maxamed Siraanyo. Magaalada London ayaa sidoo kalena ay shir ku wada yeesheen oo shirkii aan idhaahdaa shirka wada qayb galeen, shirkaasi oo ahaa kii loo qabtay Soomaaliya oo ahaa shirkii 2012-kii. Haddaba arrintu waxay tahay Dr. Xuseen Cabdillaahi Bulxan uu la hadlayo Muqdisho aqoon-yahanadooda iyo ururada bulshadu ma tahay mid xilligeedii la joogo, aragtidaasina ma tahay mid ku habboon. Haddii laga joojiyey oo haatan sida wararkaanu ku hayno, inkastoona jirin wax qoraal ah oo rasmi ah oo caddaynaya inay dowladda Soomaaliland ay hakisay kana horjoogsatay Dr. Xuseen Cabdillaahi Bulxan in loo diiday, haddana isaga ayaa xaggiisa saxaafadda maanta u sheegay in lagu wargeliyey in aan loo fasixi karin dood uu ka bilaabo magaalada Muqdisho uu la yeesho aqoon-yahanada laga yaabo dhiggiisa iyo aqoon-yahanada kale si uu arrintani uga hadlo. Daba toddobaadkan barnaamijkan kaalinta dadweynaha waxaynu ku eegaynaa arrintan siyaasadeed oo iyadoo ay arrintani tahay mid xilligan aada soran karto waxay ku habboonaydba in malaha doodaha noocan oo kale ay furmaan maadaama dhinacii siyaasiyiinta ay waxba u socon waayeen oo ay noqotay ijiid aan ku jiidee gacmadaalis. Haddaba waxaynu goordhow idin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan Xuseen Cabdillaahi Bulxan Dr. Bulxan oo sheegay in socdaalkaasi laga horjoogsaday, waxaana uu isagu waraysi uu siiyey telefishinka Carlson TV uu ku sharaxaya waxa lagu sababeeyey in loo diido in uu tago magaalada Muqdisho. Haddaynu eegno dhinaca Soomaaliland, ayaa inta badan hadallada dhinaca Muqdisho iyo wada xaajeedkeeda iyo hadalhaynteedu ay ku badan yihiin dhinaca magaalada Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya. Waxay badan tahay inta badan in aan hadalhays badani aanu ka jirin, taasi oo inogsoonahay sababta oo lagu dhisbeeyo iyadoo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda lafteedaba ay u arkaan inay jiraan xubno matala Soomaaliland oo baarlamaanka ka tirsan oo qaarkoodba la sheegay in la yidhi waxaa soo diray oday dhaqameedyada Soomaaliland. Haddaba miisaanka dhinaca uu u badan yahay ayaa waxay tahay Soomaaliland oo iyadu ah tan inay qadiyadeeda meel gaadhsiiso. Wada xaajoodkii Soomaaliya iyo Soomaaliland oo dalka Turkigu dhexdhexaadka ahaa ama dhexdhexaadinayay iyadu waxay u muuqatay inay burburtay, isla markaasina aanay waxba ka socodhin. Dowladdii Xasan Sheekh ee ugu dambeysay ayaa iyadu ahayd inay siyaan ba qaado, lama ogaa wax ay u sii gudbisay dowladda Maxamed
cabdillaahi farmaajo iyo wadaxaajoodkooda. Waxaan u sheegay laakiin farmaajo in uu wadahadal la furi doono oo la wadi doono. Haddaba barnaamijka ayaanu eegi doonaa iyadoo sidoo kalena uu farsameyaqaankeena studiogu inoo soo dayn doono dr xuseen cabdillaahi bulxan. Waa tahay barnaamijka ayaad daawan doontaan iyadoo uu wareysigaasi oon laga yaaba inaad warka ku daawateen. Haddiise aynu dib u eegno xuseen cabdillaahi bulxan waxa uu aragti ahaan isagu aaminsan yahay uu noo sheegay in uuna qadiyadda somaliland la gurgurtamaynin cid ka soo jeeda somaliland. Haddii uu la doodo dad somaliland ka soo jeeda oo muqdisho jooga, waxay u ekaanaysaa bay leeyihiin dad isku meel ka soo jeeda oo iyagu doodoodu ay ahayd ba inay ka dhacdo gudaha somaliland, taasina ma dhacdo umana eka inay dhacayso. Haddaba aynu eegno marka ugu horreysa dr xuseen cabdillaahi bulxan oo waraysi uu siiyey wariyahayga magaalada hargeysa ku sharaxaya dowladda somaliland waxa ay uga hor joogsatay. Kadibna waxaynu ka doodi doonaa oo aad ra'yi ka dhiman doontaan aragtidaasi miyay tahay mid la hor istaago mise waa mid aan ku habboonay. Aynu eegno xukuumadda soomaaliland ayaa ka hor istaagtay dr xuseen cabdillaahi maxamed bulxan oo ka mid ah aqoonyahanka caanka ee dalka kana mid aha aasaasyaasi somaliland safar uga qorshaysnaa inuu ku tago maalinkii shalay ahaa magaalada muqdisho ee dalka soomaaliya isaga oo hore safarkiisa tegitaan u ogeysiyey xukuumadda somaliland. Waraysi gaar oo uu CTV-ga Calabi Kalsan ayaa waxaanu wax ka weydiinay doktorka sababta ka dambeysay socdaalkiisii magaalada muqdisho iyo sidoo kale sida uu arko joojinta xukuumadda somaliland hor istaagtay socdaalkiisa dalka Soomaaliya. Arrinkan inaan tago Muqdisho oon qadiyadda Soomaaliland ka hadlo waxa weeye wax runtii maxaan ku idhaa ka yimi aqoonyahan iyo ururada bulshada dadka socda Soomaaliya oo casuumay oo iyagu u arkay in maxaan ku idhaaha ka hadalka qadiyadda Soomaaliland ay waxtari karto dadkana wax u ifin karto Muqdisho markaana ay bilaabi karto in majaro cusub oo xal lagu helo ay maxaan ku jiraa bilaabi karto taasoo jirta haddana xukuumadda dee anigu waxaan kaga hor imanayo maaha ee waa wixii loo igmaday un baan ana dhilac ka riixaya oo kaalintii aqoonyahanka iyo muwaadinka ayuun baan ana dhankayga wax ka riixay haddiise layla garan waayey dee inaan maxaan ku idhaahaa anigu iska dhiga nin kale oo maxaan ku idhaahaa halkaa ka murmurma ama maxaan ku idhaahaa dee doqonnimo ayar iyagiyo kulay tegi maysidin airbor iska tago inaan askar iyo un halkaa isjiija waa xeyb weeye waxaas waxaan sharaf iyo milgo ku fadhiyana maaha markii ay yidhaaheen maya dee waxay gaarana maaha. Geesta kale dr xuseen cabdillaahi bulxan oo aan wax ka weydiinay su-aal ku saabsan cidda ku soo marti qaaday magaalada muqdisho oo la filayay inuu ka jeediyo muxaadarooyin ku saabsan somaliland iyo xiriir gaar ah oo la sheegay inuu ka dhexeeya isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya yuusuf garaad cumar ayaa waxa uu kaga jawaabay. Wallaahi yuusuf oo horta ta u horreysa dee shaqo horo isu kaayo keentay may jirin intaa uu b b c-da ka shaqaynaya malaha mar baanu is aragnay haddaba badantay ma laba jeer oo halkan soomaaliland isku aragnay aqoon sida ay soomaaliland lahayn wada shaqayn waxaanu wada galay markii aan anigu aan ahaa maxaan ku dhahaa la taliye guddiga soomaaliland u socda wadahadallada soomaaliya isna la taliye wuxuu ahaa kuwa soomaaliya jabuuti ayaanu markaa ka wada howlgalay ninka sida lagu sheegayay iyo sida aan u arkay isma lahayn marka nin macquula oo hawlihii qodobadii weliba degdeg baa lagu jiray oo dee saddexdii madaxweyne ka soomaaliland ka soomaaliya iyo ka jabuutiba halkaasay nagu sugay ay ku sugayeen guddiga iyo wixii lagu heshiiyo tii baan soo diyaarinay waanu la nimay haddana waxba la isku qabtay annagiibaa dibna loo diray laba saddex jeer baan dibna loo celiyey waa wada shaqaynaynay run ahaan si wanaagsan tiina waanu la nimay waa halkaasaan horta isku baranay si wanaagsan. Dr Bulxan ayaa dhanka kale waxa uu TV-ga Kalsan wax ka weydiiyey rajada uu ka qabo midnimo dambe oo dhex marta Soomaaliland iyo Soomaaliya oo horumid u dhex maray 1960-kii markay xorriyadda qaateen labada dhinac. Horta kalmad
أف غريسي يا أف صومالي يا أف عربي أف والبه دي أتكتلها مدنمو وكلمة قروح بغن وده مدنمو عدي دي ساعة مدنمو مالان عدالة دي چرين وتحكليني أنا چرين وأنا كاسر ري أنا كالي أنا كحكومة يوحاس ميش أي چران يا مدنمو مجرتو مدنمو مجرتو مانا دعي كرتو قصب يا خيامو يكوت ما دموي كما يمن كرتو مركا كو اورن مايو مدنمو نوعي غبا وا كحنا قاربا ودم مدنمو هور سومال لان بابين او بان نمر مركا اور مركا اور ريسه با سومال لان بين او بان ugu dambeyn dr bulxan ayaa waxa uu ka hadlay qorshihiisa dambe maadaama haatan laga hor istaagay socdaalkii uu ku tagay dalka Soomaaliya waxa anigu talaabo gaar ah oon qaadaya ma jirtee wax aniga ii gaar ah aan gaar u leeyahay ma jirto xukuumadda qudheeda waa suurtoobi kartaa in iyadu dib u wada hadasho aniga ileen wax go'aan ah oo intay ka wada tashadeen leeyla sidaan u arkayo may dhicin Abdirahmaan Aradow TV-ga Kalsan magaalada Hargeysa waa tahay kaasi wareysigii uu la yeeshay wariyaha magaalada Hargeysa Dr. Hussein Abdullahi Bulxan oo kuna sharaxay aragtidii ka dambeysay tii uu hore u soo jeediyay isla toddobaadkan imika dhamaaday oo intaaba sabti ay tahay sabti noo toddobaad cusub yahay dhinaca dunida muslimka ayaa ay hayd hadaba barnaamijkan aragtidii aad ka dhiibtaan baan jecelahay oo aad waxay idinla tahay aragtii fara badan ayaa laga dhiibtay dhinaca baraha bulshadu ay ku kulanto saxaafadda Soomaaliland ayaa qaarkood waxay u dhigeen in uu aragtida Bulxan ay hayd halis cusub oo Soomaaliland ku ah inay halis ku ahayd ayaa qaarkood sheegeen sida shabakadaha qaarkood iyo dabcan aragtida dadweynuhu ay ka doodayaan baahayd Muqdisho haduu tago ammaankiisa iyo soo dhaweyntiisaba waxay iska leh dadka marti qaaday maxay ahayd in aragtida halkaasi ka gudbiyo oo uu la doodo dooduna way furan tahay in la doodo oo markaasi aragtidaasi in laga doodo maadaama kala go'a ay haatan xaajadu ay dadka qaarkiiba u dhigaan ay tahay kala loosho weli la kala loosho dhinaca siyaasadda iyo xeerarka caalamiga ah marka loo eego midowgii lixdankii iyo qaababka loo kala turjumay iyo gooni sutaaga Soomaaliland ee muddo 26 sannadooda hadaba barnaamijkan khadka telefoonka ayaanu idin furi doonaa oo aragtidiina aad ka dhiiban kartaan ma laga doodi karaa qadiyada Soomaaliland sideedaba yani hadii doodaasi uu Dr. Hussein Abdullahi Bulxan uu ku sameyn lahaa magaalada Muqdisho waxa ay furaysaa sidoo kale dood odhanaysa cid kale oo Bulxan u dhiganta oo iyaduna Muqdisho ka socota inay Hargeysa timaado oo laga doodo waxay la tahay waa doodii ugu fiicnayd in la isku qarciyo muddo 26 sannadood hadii xaajadu ahayd kala lusho dhinaca siyaasadda dabcan dhinaca siyaasadda ama hogaamin maamul ahaan iyo dowlad ahaan waxyaabo badan waa ku kala baxsan yihiin laakiin haddana waxaa weli aynu maqlaynaa in wada xaajood Soomaaliya iyo Soomaaliland oo ku saabsan sidii loo kala waa sida hadalka u dhigaaray loo kala guran lahaa loo wada hadlayo halka dhinaca kalena ay hadalka u dhigaan sidii midnimada looga hadli lahaa waa doodu tan ayay ku salaysan tahay miyaanay ahayn xilligeedii 26 sannadood ayaa la maraya maxaa ku jaban hadii qof aragtida aamisay lixdankii midowgii in lala doodo oo si bareeraa loola doodo miyaanay ahayn mise waxa weeyaan in la yidhaahdo cid lama doodayo qadiyada Soomaaliland waa laga ma doodaan waa sida hadalka ay u dhigaan dabcan way noqon kartaa laakiin haddana hadii lagugu soo marti qaado qaab akademig ama cilmiyaysan oo jaamacada oo doodaasi la soo bandhigo maxaa ku jaban barnaamijka ayaa si toosa aad goordhow khadka telefoonka u soo galaysaan waxaana barnaamijka aan khadka telefoonka talban doonaa saaxiibka dhinaca farsamada oo isagu inoo soo gudbin doona waxaa sidii xusuusinayaa in markaad soo hadlaysaan ee barnaamijkan aad khadka telefoonka soo galaysaan in aad iska gaabisaan codka telefoonka aad TV-ga nagala socotaan isla markaas inaad magacaaga sheegto iyo halkaad ka soo hadlayso hase yaatay waxaan idin ka digayaa wixii af lagaado iyo meel ka dhaca sida caadiyanba barnaamijyada aanu sii dayno iyo kanba inaga reeban in si hufan aynu dooda halka unaga dhigno haddaba waxa weeyaan Hussein Abdullahi Bulxan aragtida uu soo jeediyey anuu Cabdillaahin haddii la weydiiyo waa aragti aad u wanaagsan waa maxay sababta aan looga doodi karin ee aan loo sharaxi karin sababta 26 sannadood ay Soomaaliland uga maqan tahay calankii buluuga ah ee shanta gees tilmaamayay oo hayd
وسيدل لغو هيسي لحدن كي لشيغي إن شان سوماليه دي ايجرتو واي برامجكو وبرامجكي كالنت دويدا قفكي غوري ايا خدكا تلفون كو كجرا ان سان هرو شيغينا برامجكا ديودو قفكي سوغل دونو وحا آد سكو دي دونتان إن آد عرقتي دي ناكو سلايسان وكليا قودب كو سلابسان إن محادروين يدودو لغيشو قدييدا سوماليلان قردونا وحاينو قلي دونا قدر حيسيسا يدو برامجكا آن إدين قد من دونو لنا حيسيسكا برامجي دا سورتكلي حساياتي قفكي غوري أو إن بدن خدك كوشري أيان رالي كلنية وان لايا هاي قفكاسي كسودو برامجكا مغاغا يو حالكا آدكا سو حدليسو برامجكا وحاينو كويغي نهداد إن بيكا نوغو سو بيرتاي وا عرقتي دا كسلايسا إن دكتور حسين عبد الله بلحن و aqooyahan door iyo 20kii sanadood baqdiida Soomaaliland iyo dhinaca arrimaha bulshada ba ka shaqeynayay kana soo wareegay dalka Mareykanka isagoo arinta uu u yimidba waa sida uu sheegay dhowr jeer oo aan lafteedu la kulmay in uu u shaqeeyo Soomaaliland loogu aamini karo waayo in uu dood yar oo aqooyahana uu la galo barnaamijku waa barnaamijki kaalinta dadweynaha iyo iyadoo khadka telefoonka aan soo diin doono qofkii ugu horeeyay kusoo dhawaa kulay barnaamijka عليكم السلام. السلام عليكم. وحن عليكم السلام. مركو جور يسولا وحن كارل سلاين تي فيجا. أدي جلس عطوا إن أتكد ركتوا أتخذ كتلفون كو كلية جلس عطوا. هل جت سؤال يما جاعة؟ هو يسومالية لندن بانك سؤال ليا. هو يما جاعة مين بيا هو يسومالية في المين هو يعرف يلا سؤال شيء. هذا ما أصل. هذا دوي سومالي ربان هاي حالا دو ملاعي قريبت كسمين أنا يا عبد الله هذا ليلة أبا سومالي هل كان ما صوفر يسن مقا عيان صوفر يستي برايم شنا مقا عيان تكي خيب كشان شلا ساس بتعشى واتاي سود قف وي قف كلا نقود بنا هداد مقا عيان كو كرسونا كرويدنا تشيكتو وحايلة تاي إن أي كاب الله ميسا كرسوني دو مقا عيان مركو قرسا يشيكتو فيلم آيو إن هويو إنجريزي لسو حدشو marka wabahni ina tiray wuxuu hooyo Soomaaliyeed oo aad ku daba gabato magaca Soomaaliga ee ballaaran magacaaga oo rasmi ah inaad jeegto haddii doonto magaca kalba sheego adiga Ilaahay bay soo ku soo dhawaan kulay barnaamijku waa barnaamijka kaalinta dadweynaha waxaynu ku eegaynaa aragtida Xuseen Cabdullaahi Bulxan ee ah in uu magaalada Muqdisho tago la doodo aqoonyahanada Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan iyagu aragtida Soomaali weyn ama Soomaaliya ay tayta ayagu ka duulayaan isagu waa dr phd dalka mareykanka jaamacad weyn ka soo baxay muddo ka shaqeynayay Soomaaliland ka shaqeynayay siyaasadda iyo qadiyadna ka shaqeynayay hadii uu doodaasi galo maxaa ku jaban weeyaan hadii Muqdisho doodo ay ka dhacdo Hargeysana Muqdisho doodo ay iyaguna la yimaadaan Hargeysa maxaa ku jaban qadka telefoonka qof kale ayaa ku jira kusoo dhawaa kulay magacaaga maala hadla magaaga kusoo dhawaada maasan Ahmed Xirfi Cali Ahmed xagaad ka soo hadlaysaa Ahmed sidda Ahmed Ahmed khadka telefoonka la soo xagaad iga la soo hadlaysaa waan kala soconayaa de telefoonka halka ku yaala maxay miiri xagaad ka soo hadlay miiri ma pala telefoon magaaga sheegado maasan Ahmed Xirfi Cali اوكي احمد مجالدات كسو هادليسا حقيقة الدوية كسو هادليسا تشوكتا شدان كسو هادليا سعودي عربية سعودي عربية احمد برامج هو اللي سعودي سمع ها ها باب الرصادة وي اركتد هادو محايتا هاي دكتور حسين عبد الله بلحن واقوينيهن بي هاتش دي واقون اولى الرماها جيس كافريكا وحناك ها قري لا سعودة سياسة السومالياني سوماليا اي سوماليا هو الدنبا وليبا aqoontiisu aanay ku koobnayn oo kaliya dhinaca la socodka siyaasadda iyo arrimaha laakiin arrimaha bulshada laftooduna aad u yaqaana haddii aragtida soo jeediyay Soomaaliland la yiri lama doodi karo dood xamar uma tagi karo dood arrintaasan ku hadlayna maxaad waxay aragtidaadu markaa aragtidaydu waxay tahay way Xuseen Cabdullaahi Xuseen Bulxan haye Bulxan wuu gafay uu gafay xamar yaa u dibtay halkaas aan ka dhageysanayo oo uu yiri markii uu yiri
Soomaaliland lixiyo labaatan sanadood bay meel cidlaa taagnay ma go-doonahay hadalkaad ka dhigaysa doonta kiisaad ka maqli doonta way waa arrin aan fiicnayn way Soomaaliland cidla ma taagna cidna uma baahna aan iyada ahayn way uma baahna cidaan iyada ahayn way xaruurkii aan jabhadii ku galay baan iminka ku qabaa halkan way axmed inta lagaga baxday waad garanaysaa axmedow inta axmed أحمد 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 way waxaan taagnahay way Soomaaliland uma baahna cid kale oo aan ilaahay ahayn waati marka aqoonna way u leedahay oo way galaysaa way Axmed Soomaaliland bay noqonaysaa uma baahnin cid kale uma baahnin waati Axmed aad buu mahadsan yahay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa Axmed laakiin Axmed su-aasha weydiin lahaa waxa mudan aanu dhuuxaynin haddii Soomaaliland sida uu Axmed u dhigay cid kalaana u baahnayd maxay Soomaaliya ula hadlaysaa maxay shirarka dalka ee Turkiga iyo Imaaraadka lagu qabtay iyo Djibouti loo tagayaa lix iyo labaatan sanadood oo arrintii dhalka madaxa Soomaaliland waxay waa sida weliba uu dhalkatay madaxa sheegay uu hadalladu isticmaalay waxa kamid waa la dadaalay lix iyo labaatan sanadood gudaha iyo dibaddaba waa sida uu dhalkatay madaxa sheegay laakiin markan isaga aqoonyahanna iyo sarkeen waxa uu warkay in ay dood la furaan aqoonyahanada Soomaaliya la soco siyaasiyiin lama furayaane taa maxaa ku jaban waa maxay filimada intaa la egay Soomaaliland maxay ula doodi leedahay Soomaaliya haddii dhagta bulxan oo kale uu yidhaahdo annaga la doodayna weliba waxaa xusid midan waxaan soo qaadan kari lahayn hadal hore uu sheegay dhaktar Axmed Ismaaciil Samatar oo laftiisu aragtay noocaasoo kale qabay waa in dood laga furo oo lala doodo marka aqoonyahanada kale ee Soomaaliyana sidoo kale la dood laga galo taas ayaynu ka doodaynaa khadka telefoonka qof kale ku jira kusoo dhawaa kulay barnaamijka السلام عليكم. عليكم السلام مقعد هذا ما صار. وحل هذا النادي. نادي حقين برامجك كلا صعوتها. مقالة تشوف تعال. لندن. هولن. لندن لندن. لندن سعودي ولندن. ها. واي نادي واحد عرفت هذا دمك. عرفت هذا واحد تاني هو تكلمات كوا داشو مالي لان كلا دبان لقى قال وارون. واي. صومالي هذا نخلت كوا سجى شو وارون. لكن هذا واحد وناكسن maadaama marka hore Soomaaliland Soomaaliya wax ku baratay hadday hadda wax ku daranayso shuruud adag oo ay ku kasbaan weliba inuu madaxweynuhu noqdo nin reer Soomaaliland ah Nadia barnaamijka ma la socotay kamaynaan hadlayn madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo wasiiro laysa siiyo waxaan ku hadlaynaa dood ah in aqoonyahanka uu Dr. Bulxan ugu horreeyay soo bambaxay inuu magaalada Muqdisho dood uu Soomaaliland qadiyadeeda sidoo sheegay ku difaacayo in lagu sameeyo adigu ma aaminsan tahay in dood noocaas ay wada galaan aqoonyahanada magaalada Muqdisho fadhiya ee Soomaaliya calankeeda buluuga iyagu aaminsan iyo aqoonyahanka isaguna sidoo kale aaminsan in laga baxay midnimadii lixdankii oo aan cidi dafari karin oo dhacday sanadkii 1906 taasaa laga doodayay lagama doodayay madaxweynaha siiyo iyo islama gaadhay maya taasi waxaa lagu ogolaa mataqaanaa inay xamar tagaan dood la furaan ogaadaan kuwa xamarna hargeysa tagaan dood la furaan way waad marka waxaad aaminsan tahay in dooda la furo waati reer Soomaaliland baan ay weydiinayaa su-aasha weliba inay soo baxaan oo ay dood la galaan dhinaca kale ay wax ka dhexeeyeen sanadihii 1906 laakiin 26 sanadood baa kasoo wareegtay dadka qaar ka waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan 26 sanadood baa kasoo wareegtay maxaynu doodnaa halka qaarkood sida Dr. Bulxan oo kale uu isagu ahaa qof yar oo waxa ku lahaday garanaya midnimadii iyo arrimihii la galay kusoo dhawaa kuley wa salaamu alaykum alaykum salaam magacaaga markuu ugu horeysa doomaatad walaalo wadanka faransiiska ka taaliya mandeq walaal baahda mandeq faransiiska baa tiri ha walaal faransiiska wadanka baari ha walaal mandeq soo dhawaa barnaamij wada socotaan maana waa la socday walaalo qofka wanaag doon horta Soomaaliland wada nahay way Soomaaliland
Soomaali Muqdisho Soomaali Djibouti Soomaali Ethiopia Soomaali baan wadanay magaci Soomaali qofna lagama geyniyo way taana la ogaado horta weeyaan magaca Soomaaliyana lama xadaqamaha ba anigu waxa uu dhalaa ninka loo diiday waa horta waa khald ka hadana waa qof kaliya oo dowladda u tagaya wuxuu soo korin karaa muxuu beerin karaa haddii odayaal kale ka haysato anigu ma tijeel la fadhiisto magaca Soomaaliya dhaqanka Soomaaliya dad marka la fadhiisto odayaal baa la ka haystaa waxa la sameeya xidhaale waa la wada hadla ninkan waa nin aqoonyahana okay waa nin wax kala garanaya soomaaliya inaa soomaaliya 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 inuu diido waa khalad way mandeeb mandeeb su-aal baan ku weydiin lahaa adigoo mahadsan waxaa dad qaar dadka dhinacaas anigoo weliba waan tuhmayaa inaad dhinaca soomaaliya tahay haddaad isixi karto waad isixi kartaa aragtida noocaas inaad aaminsan tahay laakiin waxa ay aaminsan yihiin dadka reer somaliland in marka ugu horeysa in muqdisho marka uu imanayo aqoon-yahankeedu inuu noqdo qof loo aqoonsan yahay inuu somaliland ka yimid marka iyagu waxa qaarkood hor dhigayaan matalan xukuumadoo kale inuu noqdo qof somaliland loo aqoonsan yahay isagoo calankiisa laga yaabo laabta ku sitay inuu muqdisho yimaado marka halkaa laga doodo aragtida noocaasay qabaan dadka bulxan ku diidan halka kuwa kale leeyihiin wax walba dhulkaana dhigno bal aynu isla doodno arrintaa ka horeeyada walaa waa arrin fiican ninkii raayi garasiyo dadka iskuwala aqli maaha dadka iskuwala aqli maaha anigii adigu waan kala aqli duwanahay anigu waxaan anigu sidaan ahaan lahaa isaga waxaa odhan lahaa ninkii sabaha soo taabsada waxaa odhan lahaa waartag wixii aad keeni karaysina keen wixii aad isku adkarisina keen ayaan odhan lahaa waxaan ku sheegayaa soomaali waa la weyaan somaliland dhibaataa ku dhacday okay waa la isafkari waaya dagaal baa dhacay waxyaabaa dhacay saa waan ognay sinika sida siyaasadiisa haysto siday doontaba ha u dhacay ama ha la isku darsamo ama ha la kala go siday doontaba ha u dhacay sa inay yaro 25 sano jiray maanta haddii laga dhaadhicyo warkaali soomaaliyaan nahay ama ina yaro muqdisho ku dhashay warkaali halkan baa nahay waa ina horta laga dhaadhiciyo waa dadkiina lala sheegisto waa ina dadkii waxay noqdeen dad dagaal iyo abaar iyo dhibaato iyo sacab kusoo koray bay noqdeen waa tahay aad baad u mahadsan tahay waan kaa gudbayaa maandeeq oo sheegtay inay kasoo hadlayso dalka faransiiska aragtida barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha aragtidii inaynu eegaynaa somaliland iyo soomaaliya markan haddii laysku sii daayay aqoon-yahankoodii oo dabcan dr xuseen cabdulaahi bulxan uu sheegay in dalka kenya iyo caasimadiisa magaalada nairobi xubno aqoon-yahana uu kasoo jeeda soomaaliya uu kasoo jeeda muqdisho inay ka wada hadleen in uu dr bulxan yimaado muqdisho oo uu sharaxo laga yaaba xataa ardayda iyagu laftoodu 26 sanadood aan waxba ka garanayn midnimada aynu ka hadlayno calankan aynu ka sheekeynayno iyo muranka siyaasadeed ee ku qotoba dib u noqoshadii 6-dankii taariikhdeedii khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira kusoo dhow kule barnaamijka soo dhowow barnaamijkii kaalinta dowladaha iyo cabdulaahi maxamed cali khan idin kasoo gudbinaya magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso soo dhowow waa aniga miya magacaaga ha magacaaga ii sheegad oo mahadsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu cabdullaahi magacaaga waa yuusuf jibaaxe yuusuf yuusuf jibaaxe waxaana kasoo hadlayaa london london waa yuusuf barnaamijka waad la socotaan waxa uunbaan doonayay deeniha wixii yaran kaskaguysiya wax kaga yar hadla moogtahay ala kulli xaal waxa qof kale igula jira markaa linka waa yara waxa ku jira codkaaga okayiwa dib u soo noqday tvgaga dadkaiskala socotaay waaye cabdullaahi waxa weeyaan unahoonahoro ogala orankay waxa weeyaan doctor cabdullaahi doctor bulxan xuseen cabdullaahi bulxan aada baan isu maqaanaa waana nin dee qiimo iyo qaayale arrinkiisa maanta laga hadlayaa ma aha mid laga hadli karo hadda waayo waxaad ii sheegtaa waad adoo raalliya yuusuf waxaad ku salaysaa soo aragtidaada imika lama hadli karo waxaynu ogsoonahay inay wada hadlayaan siyaasiyiintii somaliland iyo soomaaliya waxaynu ogsoonahay in dalka turkiga tirabo dhowr jeer laysla tegay magaalada jabuuti iyo caasimada jabuuti in lagu wada hadlay imaaraadka lagu wada hadlay marka dr bulxan weliba wuxuu sheegay isagoo wuxuu tegaya aan cidina diranin cidna aanay wakiilanin laakiin aqoontiisa akademiga cabdullaahi waxa weeyaan dr bulxan siyaabo badan baanu anagu isugu milanaa oo isaguba uu yaqaano yuusuf jibaaxe anagu waxaan jeclaa dr bulxan inuu adduun kale meelo kale dee baqacdo kale uu
arrinkaa dibayt kaga galo laakiin inuu hadda muqdisho tago way anigu waxaan leeyahay waayaway aad baad umaadsan tahay yuusuf waan kaaga mahadnaqayaa adigoo magaada london ka soo hadlayay waxaan idin xusuusinayaa daawadayaal barnaamijka si aad si qurux badan uga qayb qaadataan in aad marka ugu horeysa telefishinka aad nagala socotaan codkiisa iska gaabisaan amaba telefoonku hadduuna xadhig kuugu xidhnayn inaad kalaba fogaato oo aad barnaamijka kala socoto dhinaca khadka telefoonka. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo studioga Carlson TV si toosa idinka imanaya. Waxaanu ku hadlaynaa waa haddeed hadda nagu soo biirtay aragtida odhanaysa in Dr. Xuseen Cabdillaahi Bilxan oo ah aqooniyahan Soomaalilandna oo muddo dheerna Soomaaliland ku sugnaa oo dalka Maraykanka uga soo wareegay inuu Soomaaliland arrimaheeda siyaasadeed iyo dhinaca bulshaba uu ka shaqeeyo oo haatan isagu yidhi waxay gaadhay xilligii uu isaga oo kale uu tegi lahaa magaalada Muqdisho uu dood uga furi lahaa qadiida Soomaaliland. taasi sida iminka wararka ku helay, inkastoo ay jirin qoraal rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliland, waxaa loo sheegay inaanu Muqdisho doodaasi u tegi karin. Waa maxay aragtidaadu? Kusoo dhawaan ku leeyahay khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. Salaamu calaykum saaxiib, aad iyo aad ku salaam. Waxaan kasoo hadlayaa Sheffield, magaalada Ingiriiska kasoo hadlayaa Sheffield. Waalaikum salaam, waan kaa qaaday salaanta. Saaxiib, horta aad iyo aad ku salaam. Magacaaga ii sheeg. Siyaad. Siyaad, soo dhow Siyaad. Siyaad, Sheffield baad kasoo hadlaysay waqooyiga England. Way, aragtaadu. Yuurkiyaasu waxay tahay aad iyo aad u soo dhaweyna wadahadalka. Wadahadal ma waa dood hadda? Dooddu macnaha dooda xagga Soomaaliland iyo xagga Muqdisho. Way. Saaxiib, marka ani xagga horta marka ninka aqoonyahanka hore Soomaaliland ah. Way. Anigu aad iyo aad u soo dhaweyna macnaha in la furo dooda, in la furo oo ma garanaysa doodaas aad bay u fiicanta macnaha labada dhinac way labada qoonyanba xagga Soomaaliland iyo xagga Muqdisho inay aad u wala hadlaan aday fiicanta way marka niyo horta adda tiisig waan ka dawaday maanta koley in laakiin la hor istaaga maya ninka aqoonyanka dadka aqoonyanka aad baa loogu baahan inay wala doodaan way marka ani aad iyo aadan u soo dhaweynaa waxaan isleeyahay wax weyn baa kasoo bixi doona halka haddii la wala dooda way marka dooda maxaad ku salaysay adu marka waxaan ku sameeyey saaxiib waxaan ku sameeyey labada dowladood markay wala doodan unbaa maxaa waxba soo baxa markaas ay wax soo baxaan moogta dadka bay wala hadlin waxba soo baxaan dee marka in la doodo in la doodo oo wax soo baxaan labada dhinacba siyaad laba dowladood mooda doodayaan waxaa doodaya dood saana maaha wuxuu ku yidhi inuu soo jeeday muxaadarooyin oo kale khudbado ku saabsan qadiida Soomaaliland oo uu ku fahasiin karaba dadka matalan tusaale ahaan Muqdisho ardayda joogta jaamacadaha oo kale oo 26-kaas oo Soomaaliland baa madax banaanayd ay anayeen iyagu laftooda aanay waxba ka garanayn midnimada ay doodu ka taagan tahay oo 26 jirkii ahaa amaba 30 jirkaba haddana dhahnaba aan waxba badan ka garanayn way aad baad maasantay Siyaad oo kasoo hadlay magaalada Sheffield ee gobolkan England ee waqooyigiisa. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanaya studio dhexe iyo anigu Cabdillaahi Maxamed Cali oo ku eegayna dood aqooniyahanna ma furmi kartaa sideedaba iyo dabcan aragtida Xuseen Cabdillaahi Bulxan oo ah aqooniyahan si weyn looga ixtiraamo Soomaaliland isla markaasina aqooniyahan dalka Maraykanka wax kusoo bartay muddo dheer ka shaqeynayay siyaasadiisa iyo aragtida siyaasadeed oo caalamka ka qabo iyo Soomaaliland iyo Soomaalidaba aan la odhan karin maaha qof wax badan ka og maaha waa qof aad ugu xeel dheer buugaag ka qoray ee la socda doodaas Bulxan sida la sheegay waa laga hor joogsaday inuu magaalada Muqdisho aqooniyahankeeda kale iyo jaamacadaha uu ka jeediyo khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira magacaaga iyo aragtidaadu maxay tahay asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhow walaal magacaaga faadumo london london baan idin kala ayaan ka hadlayaa faadumo london baad kasoo hadlaysaa way aragtidaada london aad barnaamijka kaaga soo baxay muxuu yahay aragti markaad amaad ka dhiibatay waxaan u arkaa horta su-aal waxaan weydiin lahaa taa wax warar ka haysid Bulxan ma isaga dalbaday inuu la doodo mise waa lagu casumay dad kale iyo arrintaasi ay ka timi way waxaa laga yaabaa inaanad daawani muuqaalkeenu soo daynin laakiin sida uu Bulxan sheegay markii uu Nairobi kula kulmay aqooniyahan reer Muqdisho waxay isla qaateen inay ka wada doodaan ka wada hadleen inuu isagoo Dr. Bulxan oo aqooniyaha Soomaaliland oo qadiida Soomaaliland Muqdisho ardayda jaamacadaha oo kale dabcan waa jaamacad academic waxa la yiraahdo kale inuu ka jeediyo taas ayaa la isla gartay laakiin ma aha mid dowladeed waa horta dad in la doodo way wanaagsan tahay qofku ilaa wuxuu
isagu laabta ku hayay iyo waxa uu tirsanayay waxaan yahay iscadeeyo cidina gar uma jariba karto way laakiin waxaan u arkaa inay dhinac kale somaliland ay dib uga iman karto wadaha wadahala ku noqon karto hadii ay dacid waadadhibta haddaad yaro sharaxda ka waran maxay tahay dhibtaasi waxaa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 a hadalkaada kalsoon baro inay jirto inaad soo hor fadhiisan karin uu muqdisho tago qaar badan oo reer aqoonyaha sheegan iyo reer soomaaliya inay iman karaan hargeysa iyo jaamacadeheen oo caruurteen iyo isku dayi doonan inay iyaka usu sheegaan oo iyaga bedelaan way laakiin hadii marka doodu ma xuma laakiin meelaamahayn xamar iyo hargeysa toobaha lagu doodo tiifiyada tiifiyada waa kana waan haysanaa idaacadana af soomaali ku baxana waan haysanaay hadii la doono in wadafa halkay doonto ha ahaato laakiin halaysugu yeedhaba bulxan iyo qaar kaloo badan oo somaliland kasoo jeedo iyo qaar soomaaliya kasoo jeedo hab hayna maqashiyaan ila kuna meelaan weliba fagaarayaal isku arko way hadalkaagii faadumo dan dib u raaca aad odhanaysay caruurahay wax loo sheegay caruurba t vgay daawan doonaan doodahay maqli doonaan wax macnaha ma samaynayso doodo qodobka aad ku doodaysaa man ahayn miyaanay ahayn in laysa soo hor fadhiisto oo laga doodo oo qadiyadda somalilan dadka somalilan ay muqdisho soo hor fadhiisakalsoonidaintaalagmaxamdadii dowladda somalilan inay tahay anigu in laga doodiyo sidana imaka tahay in laga in badan laga dhaqdhaqaaqo iyo in adduunyada loo bandhigay iyo in layar la qabsaday iyo in dadku sidaan doonayaan ma waarka qadiyadda somalilan sida ay mudnayd iyo sidai way aad baad umahadsan tahay ra'yigaagu caadi yahay waxaanad aaminsanayn in la doodaba marka adigu waxaad leedahay muqdisho la doodi maayo waanad ra'yiga xaq baad u leedahay qof kastana ra'yigiisa dabcan isagoo hufan halkan ka soo jeedin doona lakin waxaan isku dayi doonaa qof kasta aragti kastuu aaminsan nooca doonta ahaatee waxaan isku dayna su-aal idinka weydiiyo oo inaanu namarsiinin ra'yi qayaxan oo sidiisaa balse aad furfurtaan si aynu isku fahno waxa laga yaabaa dooda lafteeduba barnaamijkan inuu qeybda ka yahay doodihaynu ka hadlaynay ilaa hadda waxaan ayaa iscelis in la doodo iyo inaan la doodin waxaad moodaa dadkii soo hadlay inay dhinaca somaliland u badan yihiin iyaana la doodin dhinaca kalena ay leeyihiin haban la doodo marka dood waa halkeeda laakiin waa soo jeedin khudbad u akhriyayo cid la doodaysa iyo doodu gelaya doctor bulxan muu sheegin wuxuu sheegay in uu isagu sida jaamacadaha looga jeediyo waxa loo yaqaano muxaadarada af soomaali ma lihin ereyadaasa laakiin afka ingiriisigana lectureka la yidhahda ama uu khudbad ka jeediyo speech iyo hadallo ku caruura taariikhda iyo qadiyadda somalilan iyo sababta somalilan ay soomaaliya uga noqotay midoogii jamhuuriyaddii soomaaliyeed ee lixdankii khadka qofka kale ayaa ku jira kusoo dhawo barnaamijka waad la socotaa alo asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhow waan ku lahay barnaamijka waad mahadsanta walaalwaan dhow cabdillaahi waxaan rabaa inaan yar ku darsado kulay greenwichkar magacayga walaa greenwichkar ba la yidhaha hulun baan kaa soo hayo magacii maxaa jiray greenwichkar ba la yidhaha hulun baan kaa soo hayo dhiire ah waaye dhiire dhiire oo magacyadii hore dabar gwaib weegiya od waaye dhiire ha saddex lugu waa naaray soomaali weeye saddex lugu afka soomaaliya dhiirewijkar way aragtin yar baan ku dari lahay de kulley dad badan oo igu horreeyay baa hadlay ma garanaysaa way barnaamijyada noocana ma dadku waxaad moodeen inay kala faahmin oo ee wixii dood tahay iyo in horta deray iyo dee wixii aad ka odhan lahayd un arrintaa ay noqoto ma garanaysa waa sida wey qofku taraafik ugula boodiya dadna wuxu odhanaya waxa weeyaan maxay ahayd waa difaac adigu labada siyaasad wadan weyn u istiidin dadta somalilan iyo ta soomaaliya dee isma waafaqsano oo kule wada doodaya mar walba ma garanaysa way laakiin arrinta bulxan markaan usoo noqdo wuxuun baan ku dari lahaa arrinta bulxan waxa weeyaan horta de waa in la doo aynu doodno ama aynu wada hadalno de wuxuun baa ka sobaxa ama waa la isafgaran waayo waa lagu kala dhaqaaqa ama waa lays afgartaa waxbaa laysla waafaacin ma garanaysa marka horta inuu ka doodo oo uu la doodo oo ma garanaysaa ay wada hadlaan wax ku jaban de may jirin laakiin dhibaatada meesha taala waxa weeyaan maadaama somalilan iyo soomaaliya dee aanay siyaasaddii ku kala baxin oo dhinacna isu raacin meesha lagaga hadlayay ee dooda uu kaga qayb galaa casumadda looga fidiyay waa muqdisho walaal ma garanaysaa way ummadna waxaa batasho horta imika waddamada aan joogno dee kulle ingiriiska iyo demeel walba dee inkastoo kale horumarsaya haddana ummadii eeg waxa weyaan dowladda soomaaliland waa dowlad cod shacbi kusoo baxday hadduu wasiir noqdo iyo hadduu wax kale noqdo iyo hadduu madaxweyne noqdo dee dadka walaal doortay ma garanaysa way aragtimarka nuxurkeegu waxa weeyaan haddaan soo koobo nuxurkeegu waxa weyaan de ummadda dowlad baa ka mas-uulaa oo dowladdaasa haddii loo hadla idinku oo loo wada hadal de iyagaa ka hadlaya marka waxay ahayd in aqoonyahanaduna dib bulxan oo keliya maaha way badan yihiine dowladda wadahadalkeedii haddii la surugo in iyadii la shiro oo dowladdii waxa weeyaan aqoonyahanka waa dowladdiisi
iyagu hargeysa gudaheeda ku shiran ma yidhahda war waxaan aad wadaan waan dhameen ama hataa wada war sarugmay waadhiiraadbadumaasantahay waxaa xusid mudan dr xuseen cabdulaahi bilxan wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanadii dhinaca tala bixinta wadahadalkii soomaaliya iyo somalilan weliba markii ugu dambeysay intaan la socdaan ugu haddii mar kale jir dhici karaan laakiin inuu jabuuti kaga qayb galay isla markaasina wafdigii rasmiga qayb ka ahaa waa xogogaal sida wax u socdaan marka saa loo eego maaha qof dibadda ka joogay ma odhan karno dr xuseen cabdulaahi bilxan wuxuu ahaa qof dushuun kaga soo booday arrintan maaha waa qof xogogaal waa wadaxada jeedkii soomaaliya iyo somalilanna gudaha ugu jiray og laakiin aragtida noocaasa haddeen sida cakiskeedaba xataa u dhigi kartaan haddii aqoon-yahan reer muqdisho yimaado oo inagu qancinaya in midnimadii lixdankii dhacday sideeda loo daayo taa lafteedu jaamacadaha lagaga doodo lafteed oo dhici kartaa waa dimuqraadiyaddu furfurnaashaha ra'yiga laysku laysweydaarsanayay noqonaysaa laakiin ma noqon karto oo keliya in dadku ay ahaadaan kuwo ra'yi lagu awdo oo doodo si cilmiyaysan loo doodo anu waxaan aaminsanahay qadiyi somalilan ay ka culus tahay dood qof warqad la soo fadhiisto uu doodo oo muqdisho ka yimaado ama jabuuti ka yimaado ama meeshu doonaha ka yimaado yidhaahda arrintan ka doodaynaa mid laga boqo sida ay gabadhii hore ee sheegtay faadumo oo ay tiri xilligan lama aaminsana in la doodo iyo kuwii kale lamidka ah sida yuusuf iyo yiri dr bilxan meel kale ayuu ka bilaabay inuu meelo kale dibadda ka bilaabo ayay ahayd waa tahay qof kale ayaa khadka telefoonka ku jira kusoo dhawaan kule barnaamijka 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 kaalinta dadweynaha iyo aragtida ah in aqoon-yahanka somalilan oo haatan usoo banbaxay dr xuseen cabdulaahi bilxan in uu dood ka sameeyo amaba doodiyan odhane uu khudbada ka jeediyo siduu sheegay muxaadarooyin weliba kelmadda saxdaa dooda anigaa geliyay ereyga dooda ma isticmaalin laakiin wuxuu caddeeyay inaanu la doodaynin cid ama aan waxba ka dhegeysanaynin shaksiyaad ka soo jeeda somalilan oo muqdisho ku jiga waa sida uu sheegay isagu kusoo dhawa barnaamijka asalaamu calaykum calaykum asalaam magacaaga adoo mahadsan yaalkaad igala soo hadlayso waxaan kasoo hadlayaa london manchester magacaaga london casha layd casha wise way waxaad kasoo hadlaysaa manchester markaa way manchester baad kasoo hadlaysaa way manchester nabaddu waa khayr way casha nabaddu way waa khayr way iyadana u wanaagsan annagana noo wanaagsan waad soo maad garan way laakiin wax waa khayr nabaddu hooyo telefishan waxa wanaagsan telefoonka igala soo cashay maya khadka telefoonkan kaala socdaa way nabad cool ma ogin intaynu hadlaynay marka nabaddu waa khayr way waa kugu raasa anigu soomaali lan baan kasoo jeedaa way dagaaladu markay dhaceen iyo wixii maqaadiirtu keentay waan ka maqnaa waddanka way manchester baad joogtay manchester ma joogina marna cadan baa joogay marna reer kuweyt baanu ahayn way markaad adigu gudkaad kala socotay marka haddaad anigu guudkan kala socday way markaa imika dadkaygii oo ku maday toddoba qof baa mar keliya oo caruuraa baa le nagala reerkayaga laga dilay way way le haddana dee maqaadiir baa time waatay marka marka waxaasoo dhan isku soo xurina caasha waxaasoo dhan markaan isku soo rugo ha waa dooda halkay taagan tahay doodbaanu anigu jeclahay hooyo waxaan jeclahay waynu isu tagnaa waynu isku tallownaa waxba bayacad mister ba isu socda ma kala xidhna waddanku waa sida wey waynu isu soconnaa laakiin waxaanu jeclahay anigu haddaan ahay dowladda labada dowladood inay xaqiiqda taabtaan way marka wixii xaqiiqa way oo ay leedahay reer waqooyi in xaqiiqda la taabto oo la doodo iyo iyagu rag weeye ee ay ka wada hadlaan marka aan soo kooban rayigaaga caasha waxaad leedahay hala wada hadlo hala wada hala wada hadlo bad umahadsantaa caasha mahadsanid waan kaaga mahadnaqayaa waayeelka caasha oo kasoo hadlaysa magaalada manchester ee dalkan britain ay ahayd dabcan aragtiyaha noocaas aynu baahnayn in la kala duwanaadaan aragtiyo way fiican tahay oo aragtidu meel qura ku koobnaato qofkii ugu dambeeyey khadka telefoonka ayaanu soo qaban doonaa bal haddii barnaamijka waqtigu inoo saamaxay intaa badan ee ra'yiga dhibatay kusoo dhawaan kulay barnaamijka soo dhawow halo mi maqlay si fiican baan kuu maqlay magacaaga iyaalkaad kasoo hadlayso iyo magacaygu waxaa la yihahdaa axmed waxaan kasoo hadlayaa waddanka denmark denmark waay qurba joogu waxaa aragtidooda waa badan yihiin soo hadashay waay magacaaga axmed batri norway denmark kasoo hadlaya waa maxay aragaw niyo horta ninka aqoon-yahanka oo laga dhawaajiyey anigu horta waa soo dhaweyn lahay ma fahantay way marka
inuu xamar wax ka jeediyo waad soo dhaweynaysay? Waan ka soo dhaweynaya, waayo xamar waa dal soomaaliyeed, Ethiopiaba wax loo meelinaysay, maxaa lagu diidaya xamar? Way ara waxaa jirta su-aasha waxaan malayn adunba isaga jawaabi doono, waayo qadiyadda haddaanad xaqiiqada diidanayn waxay yaallaa. Maya qadiyadda anigu qadiyad ma diidanin walaal, laakiin anigu waxaan rabaa diidma diidin soomaalinimada, laakiin waxaa laga hadlayaa wixii lixdankii dhacay ee haddana meesha inuu ka baxay aynu wada ogsoonahay 26 sannadood oo odmagaysa xaaladdu ay marayso, ayaad ka wada hadallaa qadiyadda Soomaaliland ma sharaxnaa iyayaan la sharaxin baynu ka doodaynay, marka inaad la socotaan maynaya waa waxa Ethiopia aynu sheegnaa meesha ma soo yaallo. Ethiopia waa waddan kula darisa 8-10 million oo Soomaaliya degan oo calankooga Ethiopia u yahay. Marka Ethiopia waxay soo gelisa maarko Jabuuti baad sheegi lahayd haddaad xataa aad aragtidaada aad si hufan u dhiibaa. Sax waaye, Jabuuti waa walaal dal Soomaaliyeed, waa meel dheer naga ma jiraan, xaakimnagu ma aha, waa dal macnaha Soomaaliya kamida waa, si haddii loo fiiriyo iyaga dambe annaga baxornimada siina madaddibubaarto maynaan siina iyaga isa siiyey, waana calankoogiina way haystaan 77-kii oo 17 sannadood ay Soomaaliya ama jamhuuriyadii Soomaaliyeed jirtay ayay yidhaahdeen idinkuma soo biirayno, oo ay go-aansadeen inay goonidooda haydaan. Waa runtaa, laakiin anigu dadka Soomaaliyeed haddaan ra'yiga ka hadlo isma diidanaysoodhowraygaaiinta ayaa aniga haddaan ra'yigayga dhiibto, ninka aqooyaanka waa nin fiican, anuguwa soo dhawey lahay aragtidiisa, laakiin annaga dhibkan haystaa waxay tahay siyaasiyiintii ayaa munaafiqiin noqday, dadka shacabka ayagaana isku diray. Dadka shacabka waa dad Soomaaliyeed oo isjecel, oo adeer iyo abti iyo eedo iyo almadar soo geliya wey. Waatay marka aragtidaad waxa weeye waad soo dhaweynaysaa bilxan? Ya waa soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantahay, mahadsanid. Waxa xaqiiqa dadka Soomaalida marka laydha la isku xaabiyo waa haddana arrin siyaasadeed baa jira. Soomaaliya ina ogsoonahay inta maamul goboleedo ay leedahay, galmudug, Puntland, Jubbaland, Hiiraan, Bershiriidan, waxaasoo dhan wax siyaasada ku salaysan oo bulshada kala qaybiyey weeyaan. Marka 60-kii loo noqdo 60-kiina waa la ogsoonayay taariikhi gaar ah. Markaa jir doodaha noocan laga hadlay, waxa fiican inaan jir taguuda qiirada aynaan iswada marsiin, inaan xaqiiqada jirta aynu ka wada hadalno. Bulxan xaqiiqad jirta ayuu ka hadlay uu leeyahay, warqadiyad Soomaaliland oo 26 sannadood jirtay baa jirta aynu xamar aan wax ka soo jeediyo, waa tu xaqiiqadiisa ku salaysan. Ma odhanin meelo kale, Jabuuti ma odhan ka soo jeediyo, waa Jabuuti wuu ogyahay inay dal madax bannaan oo Soomaaliland si loo macaamila tahay, sidoo kalena in aanay waxba toosi isaga xidhnayn ayuu ogsoon yahay dhinaca siyaasadda oo aynu wada ogsoonahay. Waa tahay waa barnaamij aan rajaynayo inaan mar kalena soo qaadano, oo doodiisa iyo dabcan leh xiisihiisaba waan idinka raali gelinayaa. Intiina khadka telefoonka aan u suurtagelin waana idinka mahadnaqayaa inta iyaduna sidoo kalena dhageysanaysa iyo la socotay barnaamijka. Barnaamijkan waa barnaamijka kaalinta dadweynaha. Todobaadka dambe aynu eegi doonaa qodobka xiisaha leh. Weliba waxaan isku day doonaa inuu ka hadallo shirka magaalada London ka dhacaya bishan May 11-keeda ayaa waxaa iman doona dhammaan madaxweynaha, madaxweyneyaasha dowladda federaalka Soomaaliya ka kooban oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Farmaajo. Marka waxaa lagaga hadlayaa arrimaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirka London waxaan u dhacayaa bishan 11-keeda oo Khamiista ah, waxaana sidoo kale imanaya halkan madax kala duwan oo dowladda federaalka ee maamul goboleedada iyo guud ahaan toba ka kooban. Waxaan ogeyn doonaa sida London uu shirkaas u dhaco, iyadoo inta ka horeysana laga barnaamij halkan idinka soo dayno maalinta lafteeda, iyo sidoo kalena waxaynu ka soo qaadan doonaa doodo la xidhiidha shirka London lagu qabanayo kii saddexaada tiyo laba horan lasoo qabtay. Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye waxaa imanaya madaxweynihii dowladda federaalka oo ay la socdaan madaxweyneyaashii maamul goboleedada Soomaaliya. Su-aashu waxa weeye maxay gudaha ugu soo shiri waayeen oo hal madaxweyne oo keliya uu shirka caalamku ay imanayaan madaxweyneyaasha adduunka iyo ra-iisul wadayaasha daneeya arrimaha Soomaaliya ay u imanayaan intaas uu madaxweyne. Waa dood iyaduna halkeeda taalla, waan todobaadka dambe ku qaadaa dhigi doono haddii la yidhaahdo. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan waxaa studiogeysa farsamada inoo waday saaxiibka Cadaawe. Waxaad leeyahay meel aad joogtaanba sidaas iyo nabadda iyo naxariista eebe korkiina ha ahaato. Nabadgelyo.